حس بلارن الله قبطي سند كورة سدوناد كسو وركتي مركلة أساسي هي تهفيوك ويا لغو قبطي هوتيل جران هدي إيه مقرب دهر كيسا حس قاسي وحاك الصواقب قلي مدحون كحيين كجمهورية السومالي لان حمنا كتسان قولها وسير هدا قدومي كحيين كا كواد قولها وكلي ده جمهورية السومالي أهنا كسيمها قدوميها إيه قولها سي مداني سعيد ميري فارح جيري وحكالوك الصواقب قلي إرقويني وسيرك قلي سعدي دولة جابوتي دولة ديغاك الصومالي دي توبيا دولة فدرالك اي توبيا دلالك كينيا تايوان ايو دلالك كالي اي هيا تهافيوكو اي كشاقي سو وغوريان وحالكا سيكاهد لي اي مناسبت دا ايو اوچيد دي دا قبان قابيها حفلت دا سي سلامر كارا كمي دها اساسياشي هيا تهافيوكو محمد علمي آدن ان إلهي با مهد لي انو وحكالو ماك عين انا ندين كما هد نقو إنا ذا جيبتين عسومت دي آن دوين سو درني إيا آينا نغلا قيب شان سدنگورد هافيوكو هداو محانو سمين سدنگورد سدنگورد وحانو سمين دلن يرد مانتا جوكتا إنا إيا كبتان حال كبتاق بلابي كرو إيا سيدا وحلو جوكتين كرو سيدا وحلو جوكتين كرو مانتا دلن يرد ورر بدن باهايستا وحانو لان هاي ورور كاسي معنى بدن ملهي دكما نيدينا امسنه هلكن ميل كفي عن بيدو غاري كرتان اغاسما فلينت هيئه سي عبد الله محمود حسن يا اسنا وحو كادلي اساسكا اي وليبا حيلكا اي مريسو هيئه هافيوكو هيئه هافيوكو وحي كشقيسا ودمده سوماليلاند غار اهان سوماليلاند لخده غولبون كشقينا وحن حفيز كلنا هي مغالده هرغيسا مغالده برعو مغالده بورما مغالده لاسعانود اي عيرغابو وحن كشقينا deegaanka Soomaalida oo ka shaqeyna ilaa xadka Mooyale u dhaxeeya Kenya iyo Ethiopia iyo xadka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Ethiopia Abdirahmaan Aidid oo ah gudoomiyaha boorka ayaa dafayoko ayaa isna wuxuu ku dheeraday taariikhdii hafayoko ay soo martay hadaba ugu weyn ee marka halkan ma xafladan u qabanay waxa weeyaan waa laba qodob qodobka kowaad waxa weeye inaannu 30 sanadood dib u jaleecno maxaa dhacay sidee wuxu soo socdeen maxaa laga baran karaa kadibna aan xagga hore eegna markalo sadon ka sano soo socdana sidee baynu ka kaaneyna maxay tahay maanta inaynu ma taqaana aynu ma taqaana aasaaska u dhigno si aynu ma taqaana talaabada ka weynu si qaadno isbeddel weyn oo si sameeyno saabanintan ka badanna aynu runtii u yeelano محمد سعيد وعال عبد الرشيد دابشيل او يسوكو هاد لي افكا شركة داسي دابشيل قيبو ينكا قادة تيقى بنقابة دي حفلة داسي اي اسنا هالكاسي كهاد لي لان يرادا كالدوان اي حفلة دا جوكتا اي سورتقل ايي ان هافا يوكو اي سدن كاسا ندود با اي شقايسو الهي نين وقفة جيري نوين اي سدن كاسا نسو سعوتان اي سي سعوتو قار كمي دا شركة دا هواموين اي تلسوم بانقية دا بريمير بان اي امال بان اي شركة دا سم كيبل oo madaxdeeda soo gasho ay halkaas ka hadleen ayaa dhamaantood baa waxa iska daba mareen ay dhaafayoko iyo kaalinta ay ku lahayd horumarka dhinaca arrimaha bulshada waxa halka ka muuqata ama maadaama inuu xusnaa sanad guuladii suudanaad ee hafayoko jirtay waxay tusaale u tahay oo ama ay muunad u tahay inay yihiin tiimka aasaasay halka ay nooga muuqda ee maanta awiyaasha inay yihiin tiim isfahmay oo wax wada yeeshay talaasumna saasi lamida sababta heerka ku gaadhay waxay waa tiim isfahmay oo wax wada yeeshay imikana tiimkii hawshii muxuu ahaayay badankayga way wareejiyeen haddaad shalay yar yareydeen taariikhdu maanta idinkoo uma idin xusaysa cid kastoo waa dhaba u qaada oo dhabada dhaba wanaag u qaada taariikhdu ma iloodo dhalinyara jirtay quraanku xusay sababtu quraanku u xusay waxay ahayd in ay kaceen oo ay u kaceen wax markii loo arkayay ama laga baqanayay inay istaageen kala soo qayb galno een hafayoko sanad guurada amba in sotan jirsatay ee runtii aynu maanta halkaan aynu fadhino oo runtii muujinaysa in ay hafayoko duruftii hore ay ka timi iyo maanta tay ku sugan tahay aad u kala duwan tahay aad baan ugu faraxsanahay hadaanu nahay bahda amal bank inaanu maanta xafladan ka soo qayb galno qaar ka mid ah haweenkii oo ka soo shaqeeyay dhinaca civil society ayaa iyaguna halkaas ka hadlay taariikhda hafayokana wax ka xusay ayaan program safarkaga bilaabay cidii ugu horeysay laygu assign gareeyay waxay ahayd Hafayoko 1994 and I would like to congratulate you in an idin duceeyaan doonaya hooyo way hadii Soomaaliland la dhisay
مايرد مقالوين كهركيسة عبد الكريم أحمد موجي ماير كمجرد برعو عبد الرستاق إبراهيم عبد هيرو أي يكون هالكاسكة هذلي وحنا أي شيء كان تافيو كي كل هاي الرماها برشدة يدو عبد الكريم أحمد موجنا وكم بدها أساسية شيء هاي تافيوكو ويادك تهايين وقفكو صد صن ضاد ونلش إذا كم بده دبو عليه أو حسوس تو حصام إن ما أنت لسه قاعدو walaalkay abd alrahman nawan wan la yiqin sanahay waxa dareenkiisa kicinaya waayo waxan la xasuusanaya maalmo aad u adka oo aanu soo marnay taasina waxay cadeyn u tahay hadii dhalinyarada uu dalku leeyahay loo hawlgeliyo sida runta ah wadaniyadna lagu beero inay 30 sano iyo 60 sanaba wax lagu tanaado sameyn karaan runtii waxa sharaf iyo inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha imaanta aan ugu dabaaldegayno sanad guradii 30aad ee hadda Hafayoko madax ka socotay dalalka Djibouti iyo dawlad deegaanka ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay geysa iyo maayarka burco kale Cabdullaahi Leero maayarada maayar kamid oo ay tahay meeshii laga barakeysanay maleen Hafayoko garaad kulmiye garaad maxamed garaadool garaad wulwaal ayaa isna waxa uu ku dheeraaday hay'adda Hafayoko iyo sida xuduudaha uga talowday gaar ahaan dawlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha ay ka qabato iyo dhinaca nabadda uu ka hadlay in fikirka la jabiyo mashaqaystanimada ee shaqadii la kala dooranayo runtii wadan adduunka ah oo xafiis la fadhiyo ku hormaray lama hayo adduunku warshado farsamo gacan ayuu xagga ku gaaray marka dhalinyaradana waxaan oran lahaa fikirka la bedelo dalalkeenu waa qani hanti iyo resource buu Ilaahay na siiyay wasiirada warfaafinta deegaanka iyo cimilada arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay haday xukuumad tahay iyo haday ganacsi tahay iyo haday humanitarian tahayba ay ku suntay yihiin dadka maalinba talaabo soo qaaday heer galay sida fiican u koray samafalka wanaagsan sameeyay Ethiopia iyo Djibouti ba kasoo shaqeeyay ugu dambeyntii madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa soo xiray barnaamijkii xuska sanad guurada 30aad ee hay'adda Hafayoko Hafayoko kale dawa halka ka sii wada bad guuleysatay guushaas kaliya ee Soomaaliland baare geeska halkooda balan oo tan wada bedel